bulshooyin dhamaantiin bishaaran idin sidaaye idinkuna bil khair dhaha waxa bartamaha magaalada Garissa la idin kaga furay Yara Plaza oo aad loogu baahnaa dhismahan Yara Plaza ayaa waxa uu isugu jira goobo ganacsi iyo guriyo la dego kuwaas oo loo sameeyay qaab casri ah ee la jaan qaaday dhismaha cusub ee Carabka ka jira dhismahan Yara Plaza qaybta hoose waxa loogu talagalay ganacsatada doonaysa in ay helaan dukaamo waasiic ah ee ay ku iibsadaan badeecadahooda qaybaha sare Yara Plaza ayaa loogu talagalay in ay degaan qoysaska doonayo in ay ku noolaadaan jawi degan oo nadiif ah waxa kale oo aan halka ka marnayna waxyaabaha aad u baahan tahay oo aad ka helayso qaybta hoose ee Yara Plaza adigoon meel fog aadin qaab dhismeedka Yara Plaza in aad dhex istaagto ma ahe hadal kuguma dhammayn karayee aad dhayahaaga ku soo aragtide yaan lagaaga sheekayn saakaba soo booqo Yara Plaza daarta Yara Plaza waxa ay leedahay wardiyo joogta ah iyo kaamerooyin la socda dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda ammaan ee dhismaha Yara Plaza daartan casriga ah ee Yara Plaza waxa ay ku taalaa wadada Biashara Street kasoo horjeedka bakhaarka Haluqo Isto ee magaalada Garissa bulshooy faahfaahin dheeraad ah haddii aad u baahataan waxaad wici kartaan telefoonka nambarkiisu yahay 0727 286508 ama eber 7 28 68 65 eber 8 haddaba soo booqo daarta loo bogay ee Yara Plaza.